salaamtiin marka hore waxaan ku bilaabaynaa maanta waxaa dhacay in nin argagixisada ka mid ah oo inta jaaka soo hubeeyey oo ku tuuray ciidanka booliska Soomaaliyeed sarkaal ka mid ah ku dhaawacmay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo asagiina ninkiina waa baxsaday oo markuu jaakada tuuray waa la qabtay marka ilaahay sarkaalkaas caafimaad siiyo waxay ka mid tahay khataraha cusub oo lagu soo kordhay in qof inta jaakad soo xirto oo ku dhex tuuro dadka uu ka cararo waana wax u baahan in laga qaato feejignaan cusub taas markaa ka soo gudbo sida aad uga qabtaan dowladdu markii ay lahayd soo baxa iyo isu imaadka faraha badan waa in la joojiyo oo la yareeyo oo laga bilaabo golihii wasiirada in lagu qabto zoom waxaa lagu dhisay qiimayn la sameeyey oo xag caafimaad u badan iyo xag amni intaba qiimayntaas la sameeyey oo aad loo soo daraaseeyey waqtina qaadatay lagana wada fadhiistay ayaa lagu saleeyey in isu soo baxyada iyo isu imaadyada la joojiyo wixii aan laga maarminna aad loo yareeyo qiimayntaas ayada ah wax ka dambeeya ma jiraan sideedii bay u taagan tahay weliba waxaa dheeraad ah in uu soo kordhay khatarta caafimaad soo korortay oo sida aad ka warqabtiin dhammaantiin warbaahintu ka warqabto dhimashadii coronavirus oo soo korinayay ee aad iyo aad u soo badatay oo wasaaradda caafimaadka iyo madaxda guud ahaan xukuumaddu habeenka maalin aysan nasan oo lagu mashquulsan yahay sidii dadka loo badbaadin lahaa waa idinka maqlaya mar walbaba qaylada ambalaasku inay habeen maalin taagan taasi waxay nagu sii adkeynaysaa marka in la sii yareeyo isu-imaadka in la sii yareeyo wax kasta oo dadka isu keeni kara si khatarta caafimaadku ay u yaraato middaa amni ah maanta ka hadlayna ee qofkaa dadka jaakada tuurayana ayaduna waa dhibka u soo kordhay oo nagu sii dhiirigelinaya aanaan dhihi karin bulshada Soomaaliyeed meel hees ugu timaado waayo mas'uuliyad baa na saaran mas'uuliyadda saaranne waxaan u walwalaynaa sida waalidku u walwalo carruurtiisa u walwalo ninka mas'uulka ah bulshada dhan ayuu waalid yahay sida waalidku u walwalo carruurtiisa oo khatar kasta ama ha muuqato ama ha soo socoto ama ha filo oo uga hortegayo oo waxa ugu badan oo dadaal u bixinayo ayaa looga baahan yahay dawladdu inay taas oo kala bixiso waxaa dhici karta dadka kale mas'uulku saaray inaysan saa u fiirin inaysan saa u arag oo ay ayagu u arkaan dana ay ayagu leeyihiin oo gaar oo u muuqda inay ayagu gaarsadaan hadhow mas'uuliyad anaga socodiya sida aad warqabtaan banaanbax guud ahaan waa la joojiyey ama ha noqdo mid dawladda lagu taageersan yahay ama ha noqdo mid looga soo horjeedo banaanbaxna sideeda dawladduna waa soo saari kartaa dadka mucaaradkana waa soo saari karaan dawladda ama mucaaradka laakiin kulligood waa sharci darro ama dawladda ha lagu taageero ama ha looga soo horjeedo banaanbax oo dhan waa sharci darro ciddii samaysane hadday ayadaa isxilqaanto maahay dawladdu uma dirin mana ogola gaar ahaan magaalada caasimaddu waa ka sii duwan tahay gobollada caasimadda waxaa jooga mas'uuliyiinta dhammayd waxaa jooga dawladdii waxaa jooga safaaradihii hubka ugu badan baa yaalla mudaaxaad hub wata oo dad hubaysan wataan sideedaba lama ogolaa karo haddii ay dhacayso arrintaasi qiimayn kale iyo cudurkoo naga yaraada iyo dhibaatada yaraada iyo qiimayn ku imaan kartaa go'aanku waa sidiisa qodobka kale wuxuu yahay dad waxaa jira isxilqaamay sidaad ka ogtiin baaqi bare ministerku uu soo jeediyey maalinta jimcaha oo uu ku baaqa wada hadal inuu furan yahay cid walba in lala hadlo inay furan tahay cid walba oo wanaag doona wax kasta la iska afkarto baaqaas bare ministerku soo jeediyey sidiisuu u taagan yahay saacaddan iyo saakay iyo xalay iyo habeen horena bare ministerka iyo wasiirada iyo intii kale oo mas'uuliyiin waxay ku jireen in la is afkarto oo laga wada hadlo waxa taagan welina waa socda cid albaabkaasi waa furan yahay sida bare ministerku u baaqa u furan yahay waa haddeerta saacadaha aan ku jirnana wada hadalku waa socdaa waana waa hadal see wax lagu wanaajiyaa see wax lagu toosiyaa ma aha wax go'aanka dawladda wax looga beddelaya maaha go'aanka dawladdu go'aan kama qaadan karto haddaan daraaso iyo qiimayn aan wax lagu soo dhiso marka aad iyo aad u mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa xilli waxaan ku jirnaa warbaahinta cid walba ay ku gaarsiin karto fariinta ay wadato maanta warka hadda aanu anjeedinayo mudaaharaad uma baahni mudaaharaad warbaahintiina anaa ku filan inaad gaarsiisaan malaayiin Soomaaliyeed inaad gaarsiisaan intaana iga filan uma baahni soo bax inaan sameeyo waxaan ugu baaqaynaa marka guud ahaan dawladda iyo dadka kale dawladda ku jirna oo aan dawladda ka tirsanaynba inay adeegsadaan warbaahintan hadda waxaan arkaynaa 40 kaamira ay hortaagan 40 kaamira waxay ku filan yihiin inta qaaradood wixii fariin oo jira inay gaarsiiyaan
wax baahiyaho loo qabo maanta inaad dad isu keeno oo aan idhaa aniga dad isugu kay imaada si aan u hadlo haba yaraatee ma jiraan dadka aan u baahana waa kaamirooyinkan kaliya kaamirooyinkan bis aan u baahana ayagaasaa warkii gaarsiin kara meel kasta waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa guud ahaan dawladdan oo ka bilaabaya mas-uuliyadda dawladdan ka bilaabaya kuwa kale dawladda ka tirsanan ka bilaabaya isu soo bax lama ogola qofkii war qaba qofkii fariin qaba caburin ma jirto waa furan tahay wax caburin leeraa ma jiraan wasaaradda amniga oo aanu mas-uul ka ahay haddii ay jirto qof la caburiyo hadli weyda waa noo sheegi kartaa ma jirto caburin warkiina ku gaarsiiye warbaahintan sharafta badan meel walba iga gaarsiinaya aad iyo aad u mahadsantihin مثلا وصلت هذا كم مقعد وادق معنا معك صعود arrinta shirka jiray midda koobaad amniga qofka istaqiya maanta jaakada watee fakaday sidee waa shaakad ku cusub dadka Soomaalida amniga marka laga hadlayo qof jaakada tuura kadibna uu baqtaro say ku dhacday qofka dadka la wadaag midda labaad si muhaarad ku banaan baxo laamiyeen hore u laamiyeen dibadda ka dhalatay ma jirto meel wada kale oo laga bixi karo xaaladdan adag ee dadka Soomaalidu ay aad uga walaacsan yihiin oo haysan waa maasanta horta dadka koobaad ninka jaakada inuu tuuro go'aan keena asaaska asaga tuuray laakiin sida uu noo sheegeen oo taliib hadda la taagan yahay waa la soo qabtay waana xariin taas horta waa taas dawladda mas'uuliyaddeedu waxa waaye inay ka hortagto wixii dhibaato keenaya haddii se ay dhacdo in dhibaatadii qofkii la adiga haddii qofka qofku dharbaaxo dharbaaxada boolisku siima ogeyn inuu ku dharbaaxayo qofku siima ogeyn laakiin markuu ku dharbaaxo la rabaa inuu kaa qabto marka shaqadoodu waa qabsadeen waana ku ammaanan yihiin waana mahadsan yihiin booliska iyo nabad sugidda iyo militariguna waa kuwa aan habeen iyo maalin ku jiifno oo shaqada ugu sharaf badan uguna wanaagsan haya oo dhammaanteen naga karaan badan naga sharaf badan waa inaan ku mahadinnaa waa inaan ku ducaynaa waa inaan ogaanaa inay u taagan yihiin nabadeenna habeen iyo maalin idinka warbaahintana waxaa laydinka rabaa waddanka dhismihiisa tiiraad ka tihin muhiim waa inaad wax bulshada anfacaya oo dalkeenna dhisaya oo dib u celinayn oo bulshadu u wanaagsan inaad ka shaqaysaan haddii kale warbaahintu waxay isu beddelaysaa haddaysan taa ka shaqayn wax ka dhinac kale aadaysaa waana ku kalsoonnaa boqolkiiba boqol warbaahintana saaxiibaa la nahay dawladduna waa la saaxiib waadna ogtihiin bare minister rooble inuu shan wasiir oo ka tirsan warbaahinta inuu sameeyo taas waa qodobka labaad bannaanbixi dawladdu qiimeyn iyo daraasay ku dhistay go'aankeeda go'aankaas wax iska bilama jiraan haddii qiimeyn dambe dib loogu noqdo haddii dawladdu ay qiimeyn kale ku noqoto si kastaba ha ahaato ama wadahadal ha ku timaado ama caafimaadkoo la qiimeeyey iyo amniga ha noqoto waa ka hadli doonaa laakiin warku waa warkii hore dadku waxaad ka wacyigelinaysaan COVID-19 bannaanbixii aad joojiseen wallahi jirna way ka mid baan naqaanay idinkoo dadka badbaadinaya haddana mucaaradku way ku kacayaan dadkan oo bannaanbixu way ku dhawaaqeen oo sheegeen inay ka dhameynayaan muqdisho ka qabsani doono sidee dadkaas badqabkooda ku badbaadinaysaan mise markaa xabada gudi kulaadaysa badqabka horta koow adinka laftiina u sheega bulshada u sheega war bulshooy warbaahinta qaadayna annagaa fariintiina qaadayna قالوا قريهن جوجا فرين وحي أنا نودي بتدي كبرها. مدن وسير ما سنتهاي المقعد وادق معنا وحكى صعود تليفون حساب في واحد شيكتي إنه في هان جزئية واحد بنابح يسدل كدعي كريم وعارض كنا واحد شيئين بنابح كنا ودعي كرو جديد دعم دارس وايد هو حارب تمرك لنا حبت كل ده مصحك لو اسمعنا ده. أرد مركب ورك أنا أنا بنابح كما وعن كذا ما ضرن ولا وزير لنا قبل لو نزوم مالو قليا. إذا كهذا السمات في نقاب كان لفتيسة ولا شو هيستع لكن أنا قلت وعيجين بعضنا موجي ما صلح تعالى كبير واحد ظروفه كان مركال خوابن وابلغ لكن أنا قلت بنا بحث مريا ما بين وين عندنا قصة عندنا لو يكتب بجرين وحن كهذا ماذا كان أما أنا قلت مدي حفيز لك كده حديث كده عمل بنا كده وسير أنت أمني كوف محب قبنا أنت أمني كوف ضبط محب قبنا فما صنت وزير بلغت إنه بعد هذا الشان معارض ملك التين أنت مو شكل هذا واني كان لدي وادي أركي هذا ولا هذا هو صعدا بريمر سلاك باغ إلى هذا نواس صعدا ولا هذا أباب كيسر محرر وأنا صعد دونا واحد باتات وزير مدعي وعلى هذا مسلك يا ريت